shalayto nin military ayaa nin kabtana iyo nin saajin xabad ku dhintay maanta ra'iisul jamhuuriyadeenni ayaa mootan xabad ku dhintay maxaa ka lifay sababtaas xay ka دكتور عبد الرشيد علي شرماركي رحمة الله هستي واضحة هو إن جماعة هو نجوه سيا موتين عدو هاي إنك سدوا ها يقفكوا هاي دي كأمر من معي حيرتها يسعد كيسي ما تكون جريودي أي شعب الصومالية تصي السجع كل قعد الحيويين يقدر يقيم أنت ولا الحابة عبد الرشيد علي شرماركي أنا واحد من السنين أنا قد دولد ومدحكي هاي أنا كتشرو وزير وهاي أنا قد معارض قاعد دولد وسوي مدحكي هاي أنا والله يدوم معارض دبدي ودشوفني isagoo hadda markii uu dambeysay ra'iisul jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah aniguna aan ra'iisul wasaarihiisa yahay inta aan qiinay wali ma aan arag si kasta ama mucaarad ku ahaado ama aan waayid ahaado ama aan wada jir rabay ma aan arag Cabdirashiid oo dan uu isagu leeyahay ka hormariya dan Soomaaliya ay leedahay waxaan qabaa inuu yahay maanta nin qiimo leh oo kaalintiisu inagu bannaan tahay oo aan khidmadiisii inuu istiqlaal haysanay iyo in ka horeysay oo istiqaal u dagaalamayay khidmaddu wadanka Soomaaliyeed u soo sacayay ama u soo shaqeeyay aan abaalkiisu ahayn inuu gacan Soomaaliyeed oo dhab daran inuu ku baxo waasay noqotay muxuu ku baxay sababtii maxay ahayd maxaa gacantaas aadiga ah kalifay arrimadaas waxa weeye arrimo rag loo saaray Council of Ministers xalay fadhiyay commission baa loo qabtay commission kaas oo ra'iisul jamhuuriyadda muwaqadkii magacaabi doono ayaa su'aalaadka jawaabtooda baxthi doona rag dhalin iyo waayeel bale oo cilmi leh oo loo yar leh ayaan jecelahay inay arrinkaas gacanta loo geliyo oo ay iyagu raad walba halkiisa intay ugu tagaan dib uga raacaan taas markaas waxba ka oran maayo ee warkii jiraaba cakaruyo waxaan si doonayaa inaan wax ka yiraahdo mujtamacan maanta aynu ku noolahay ee Soomaaliyeed dalkeena Soomaaliyeed waxa ka aloosan maanta shalayto nin military ayaa nin kabtana iyo nin saajin xabad ku dhintay maanta ra'iisul jamhuuriyadeenni ayaa mootan xabad ku dhintay maxaa ka lifay sababtaas xay ka yaa mas'uula mujtamaceeni is'uun Soomaaliyiin is'uunto ayaa lagu sii wadaay maxaa yaa mas'uula suuqyada anigu 3 meelood ayaan qaybinay muddo 2 sanadood microphone baa la haystay mid microphone ka dhawaaqa iyo mid hoos waxaan sadaba dhigtii dadka waxa laga bariyay waxa la dilo waxa la gudo waxa la bi'iyo waxa la dumiyo ayaa laga bariyay dadkaas balaaya tilmaamka mas'uuliyadda awal iyo abaad inteeda weyn iyaga saaray dalkan dal dimuqraadiya weeye usluub dimuqraadiya buu ku dhisay ayuu ku dhisan yahay shalayna ku dhisnaa siyaala markii maxay ahayd siyaasiyan wax loo kala qabsadaa jira ma ay dhacin maanta ka hor in dad madax la bidaya oo dadku ra'yigooda qadarinaya inay ku dhiiradaan inay had iyo jeer caado ka dhigtaan oo ku wardiyaan dil dhac iyo gub iyo dumis inay ku wardiyaan maanta ka horteed maydha awal iyo abaad aan halkaas aan mas'uuliyadda saaray mas'uuliyadda labaad xukuumadda madaxda hay waan saaray waxay tahay waxaanu garan kari weyn xumaan la dhowrta wax kastaba sababta adigu ku kaliftay ha noqotay walaalnimo doon wanaag doon dadka dhaq si kastaba adigu markaa ra'yiga noqday waxaanu garan kari weynay xumaan la dhowrta inaan wanaag ka dhalan karin xumaan la dhowrto inaan wanaag ka dhalan karin karashada aanu garan weynaan qeyb weyn baan ku leenahay maanta waxa tahay mas'uuliyadda saddexaad shacbiga Soomaaliyeed baa saaray maalin walba ninka balaaya sheega hadaynu baabuurkiisa qaado oo maalin walba ninka balaaya sheega ee balaaya tilmaanka ee wax dumiska wada hadii uu noqdo ka saacabka loo tumayo kala shajacayo kala ayidayo tii natiijadiisa tan maanta noqdo hadii sharaf lagu helayo waxa la xumeeyo waxa la dilo waxa la kanay oo xumaanta ay sharafkii noqdo maalin baninkii madax noqdo anakii khaayinka ahaan noqdo marka hadii sharafkii waxa lagu doonaya halkii laga helayo marka shacbi hooga idinka kalgacalkiina waxa maxay ahayd ragga siyaasiyiinta ama microphone ka qaylinaya ama jaraa'id wax ku qoraya waxay wax ka doonayaan kalgacalka wax ka doonayaan iyo cid ay ka doonayaan idinka way shaqadii waxa ku bixisay hadii marka ay noqoto balaay doon iyo balaay abaabulki iyo dalduminti iyo waxa la dilo hadii noqotay waxa aad ku bixisay oo kalgacal idinka ka helaa shacbiga Soomaaliyeed hadii noqoto natiijadeedina waa idinka ku badbaadi maysa maanta maxaa tala Cabdirashiid Ali Sharmaarke waa inaga baxay xariistii ilaahasti qiimo weyn inuu joogay buu kaalintiisu inuu dhaqso u dabooli karaynan kaalintu inuu baneeyay dhaqso inuu dabooli karaynan geeriyo maanta marka geeridiisi
أما غير حلال أما بلوغي بعض الصوماليات أي نقطة واحد غير حلال كل نقطة iyadoo maanta ina baraarujisay hurdayna ku jiray ina baraarujisay dawladii haday tahay barta ama tan noqoto mid kale ha noqoto ay laga barto inaan balaayo la dhawrto iyo xumaan la dhawrto aan lagu gaarin wanaag lagu gaari karin shacbiguna hadduu ku barto maanta in balaayo sheeg iyo waxdumis iyo diltilmaan inaan eri af laga yiri aan noqon war xuma tashiil badan oo arrinkaas dhagihiisa gali karay inuu jiro oo dadkii shacbiga ahaana xukumo ninkii markaa uu xumaynaya haddaynu intaa ka baranno geeridii cabdirashiid waxay noqonaysaa geer xalaal haddii kale asayda maanta aynu sidnaa waxay noqonaysaa tii dumarka qaar marka ay muddadeeda dhammaystaan intay soo cusburtaan iska guurdoonan jiray taasoo kale ay asayda maanta sidnaa ayay noqonaysaa waxaan ilaahay ka baryaya anigu maanta hadalkii ka baryaya marka horeysa ilaahay cabdirashiid alayhi salaam raxmadii ilaahay xaggiisa darajo wanaagsan ka siiyay tuu ku lahaa talabaadna waxaan ka baryaya in geeridiisu tii Soomaali caynta ee waxa dalka ka soconaya maanta ku baraarujisa inay noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.